دمان عيد مبارك مسلمين تمال كسؤال شوكتين بدها دقمدة عدادة يا حرونة بارمان كقلمدو ما انتي وحال لو قد بالدقي مناسبة عيد الأضحى بغلال شعب وككل يمدي مسؤولين كتير سنمام وكقلمدو أيا كتو كده برحاد كتو على برتبها مقالة عدادة dadka isugu yimid barxaddaas oo ku ogeeyo salaada ciid ul fadriga labada ragca ayaa ka muuqatay shucuur badan oo ku aadan farxadda munaasabada ciid inkastoo xusid ay mudan tahay in qaar ka mid ah bulshada magaalada caadada aysan maanta ciidin haddana bulshada ciidda maanta waxa ugu horeyntii warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada caadada Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole gudoomiyaha ayaa dhamaan muslimiinta iyo bulshada magaalada caadada ugu hambalyeeyay munaasabada ciid ul fadriga waxaan leenahay umada muslimiinta dhamaan waxaan leenahay hal is saamaxo ee maalmaha noocaan oo kala dadka muslimiinta inay is saamaxaan ayaa laga marmaan ah ee waxaan leenahay dhamaan meel kasta oo joogtiin umada muslimiinta kulli caami waan tu bixir ee dadka reer cadaado waxaan faraynaa marka koobaad ee dardaaranka ilaahay laga cabsado oo dadku waa dad muslimiin ee ilaahay laga cabsado ee marka labaad in la is saamaxo marka saddexaad in dadka masaakiinta ah ee loo kaalmeeyo oo dadku kulama binaadanku way isku kaalmeeyaan oo dadka masaakiinta loo kaalmeeyo deer raxmada ilaahay waa soo degtaa taasna waa faraynaa waxaan kaloo faraynaa sidoo kale haddaad aragtiin meel lagu tukanayo oo ciidi ka jirto oo nabadi ka jirto waa meel amni ka jiro in ummaddu ay isku xirnaadaan oo amniga laga shaqeeyo oo cid kasta deegaankan iyo dadkii dalka dhib ku hayda laga wada shaqeeyo oo qof kasta uu u guntado in deegaanka amnigiisu islaaxo oo dadku sidaan si ka horreeda loo shaqeeyo sidoo kale waxaan amraynaa ciidamada maanta kale hay'ad gaadiidka in wadooyinka laga joojiyo ilmaha iyo dumarka iyo caruurta iyo ayaa iska leh maanta kale dadku aad ay u tiro badan yihiin dhammaan dadku waa ciideen marka waxaan leenahay waa mahadsan tihiin ciid wanaagsan kullu caamin wa antum bikhayr dhinaca kale qaar ka mid a shacabka magaalada cadaado oo la hadlay dalsan ayaa la wadaagay dareenkooda munaasabadda ciid ul fadriga dhammaan bulshada ayaa muslimiinta ugu hambalyeeyey maalintan ku weyn geyga muslimiinta oo loo dabaaldegayo waxayna sidoo kale u hambalyeeyeen qaar ka mid a qaraabadooda iyo sidoo kale bulshada ay deegaanka kula nool yihiin bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaah maanta ilaahay baa mahadda iska leh waxaan leenahay waa ciidul adxa hambalyo hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan kullu caam wa antum bikhayr waxaan leenahay barwaaqo iyo bashbash ku ciida aad baad u mahadsantihiin dhammaan ummadda muslimiinta meel walbaa joogtiin magacaygu waa cabdiraxmaan maxamed xasan maanta waa ciidul adxa waxaan ku faraxsanaa maanta inaan ku ciido degmada cadaado anoo tii ka horreysa xamar ku ciiday ciiddan waxay iga duwan tahay maadaama aan ehelkaygii iyo qaraabadaydii iyo deegaankaygii aan maanta ku ciidayo farxad weyn bay ii tahay dareenkayguna aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay tahay yoman farax haddana aan deegaankan ku cusuba maanta aan ku ciidayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muslimiintana waxaan leeyahay kullu antum wa antum bikhayr waxa weeyaan hambalyo waxaan u hambalyeynayaa ciidul adxa muslimiintu meel kastoo ay joogaan ilaahayna ha u gargaaro insha allah taqabbal allah minna wa minkum saalixul acmaal ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo beryihii qayrka badnaa ee aan soo marnay welina lagu dhex jiro waxaan leenahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan ciid wanaagsan ciid wanaagsan sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo camal wanaagsan ku gaara ilaahay subxaana wa tacaalana idin dambi dhaafo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda reer galmudug iyo gaar ahaan dadka reer cadaado xarunta baarlamaanka ku nool intaba waxaan uga hambalyeynayaa ciidda insha allahu tacaala dadkana waxaan leeyahay cibaadada ha la badiyo ummadda masaakiinta la jideeyey in markaanoo kale laga farxiyana waxaan faraynaa ummadda islaamka dhammaantood in laga farxiyo agoonta iyo dadka masaakiinta iyo fuqarada in wax loo sadaqeeyo in jawaabka iyo gacmaha la furo maanta oo kale munaasabadda ciid ul fitri dhammaan geyga muslimiinta ayaa laga xusayaa gaar ahaana dhulka ay soomaalidu degto inta badan mahadnuure axmed dalsin tv magaalada